dagaal beeleed oo u dhaxeeya xoolo dhaqato iyo beeraley ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Xuseen Wadani. Waxaa maalintii labaad tuulada Jaamaca Misra oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda dagaal u dhaxeeya laba maleeshe beeleed oo isla wada degaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa la sheegay in salka uu ku hayo dhul daaqsimeed, waxaana la sheegay mid ka mid ah maleeshiyaadka kuwa dagaalamay tuulada Jaamaca Misra in ay gubeen tuulada, iyadoona sidoo kale wararka aynu ka helayno tuulada Jaamaca Misra ay ku waramayaan in dadkii ku noolaa tuuladaas ay isaga barakaceen. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe Sheikh Axmed Xaaji Ibrahim Siid oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay xal buuxa in laga gaaro dagaalka ka soo cusboonaaday tuulada Jaamaca Misra ee gobolka Shabeellaha Dhexe. iyo qolada diriska iyo Ibrahim Cali ayaa waxaan baaq u jeedinayaa dadkaas walaalaha in dagaalkaas si degdeg ah loo joojiyo oo mataqaana la ilaaliyo diinta Islaamku iyo dirisku wada noolaashaha qiimaha ay leedahay. Waayo maanta lama joogo xilligii yacni tuulo lagu soo duulayay, la barakicinayay, lana gubayay, xilligaas waa dhammaaday. Maanta waxaan joognaa xilli dowladda ay waddanka ka jirto oo ciddii wax tabanaysa cidda kale loo dacwo karo. Waayo dowladda federaalka ka sokow, anagu waxaan leenahay nidaam ah dowlad goboleed Hir Shabeelle la yiraahdo oo runtii dowladdeedii ay u dhantahay baarlamaankeedii, madaxweyneheedii, goleedii, wasiirada, wasiirkii amniga. Waa ka xumahay in wax hadal ama dacwo lagu rumeyn karo, in tuulo lagu soo duulo, la barakeeyo, lana guwaad, iyadaa nagu xumahay. Waxaan sheegayaa labadaas tuuladaas ugu soo duulay cidda ku soo duushaba inay yacni dhowraan nidaamka guud iyo mataqaanaa sharciga Islaamnimada iyo dastuurka qaranka oo ah qof waliba inay nabad ku wada noolaata digaya in mataqaanaa la ilaaliyo. Sidoo kale Sheikh Axmed Xaaji Ibrahim Siid ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaadka isku haya dhulka loogu baahan yahay in ay gaaraan maxkamadaha gobolka Shabeellaha Dhexe si xal buuxa loo gaaro isqabqabsiga ku aadan dhulka. Wixii la kala tabanayna waxaa jira maamulaa jira dowladda ka jirta gobolkeena ama dowladda Hir Shabeelle oo cid waliba maxkamadaha ka furan nidaam yaa ka jiro oo aan la isku raadsan xoog iyo quwad. Haddana wixii tagi waa tagi. Hadda waxaan leeyahay in haddii ay jirto beledka ciidama ay haystaan inay dib ugu baxaan waxaa dara nasiib wanaage, maadaama waxaa kaloo mahad u celinayaa sida ay ugu dadaaleen ciidanka amniga ee beesha xawaale iyo degmada. Waxaa kaloo haddana aan yacni u mahad u celinayaa gudoomiyaha maamulka dagaalka ka soconaya tuulada Jaamaca Misra ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxa uu galay maalintii labaad, iyadoona dadkii ku noolaa tuuladaasi ay isaga barakaceen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV ga Caalami Kalsan, Jowhar.